بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن أحمد محمد مالا تشوكتان بحفظكم الله ورعاكم كلمة ديني كوبنا وانا ذا هيدا يعني إن شاء الله تعالى نفتي ذي إن فيه نبا أنسو قد بنا يبريها وكلا فلاقني كل مشغولة ذي إيها ولها إسكفر بضنا خير بان ذي الرجين. كلمة ديني واحد كو صاحب سنت إخواني في الله، الشقاوة لا تكون في ثلاث أو مع ثلاث. صدح الرماد هداد كده داشو شقاوة قول دره عقاب الله على الله ينار من أركميس الضامها إلهي سبحانه وتعالى وحوك لقري. فمنهم شقي وسعيد، مدكودوا شقي وقفل وقلت لقري إنه على الله قلب ضوء نار خواره وسعيد ومنهم سعيد مدلي بانا إلا واسم الله كلا قيب سما marka uurka hooyo lagu jiraana malaga lagu yiraahdo qor waxyaabaha oo qoraabay kamid yihiin. Sidaa awgeed inaad shaqi noqoto oo ilaahay aad ka fogaato subxaanahu wa tacaala oo kaa xuna naarta ku waraya aad noqoto sababaha kaa badbaadin kara waxaa ka mid ah saddexdan sababood. Asabab alawwal adducaa, ilaahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala nebi ka mid a ambiyada ilaahay baryaayo subxaanahu wa tacaala. هذا الذي سوحا كم إذا مركو أسوبري إلهي إذ نادى ربه نداء خفيا. هوصبو إلهي أقول يا هوص هوص إنا عيدنا مغلين وإله كل جي واحد طالع ضوء مغلي يبو إله الله هذا سبحانه وتعالى مركو سود عيسم حك سود قبي قبي. ولم أكن بدعائك رب شقيا، إله وبريضة أن كبري أيه يدعى أن دعي سنة يسبب تيدا شق كنا قن مايه. المعنى وحي كدغن تهي هدي ام دعيستو شقاودي يلي دشد وي قدر خيسا وانا كفغاني وايه كشقي نمدا قدر و الله كسعيد نمدا قدرانا و الله سبحانه وتعالى. الهي ان اد ويديستو ان انو كدغن مت شقي اه او اد باريدو انو كوغو سوغو حقا. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك واهميه الدعاء، خاصه ان اد الهي كباريدو انو شقاودا كفغي. ارنت لبات oo keenta iyaduna inaad ka fogaato shaqinimada waa biru lwaalidayn, khaasatan alum hooyada gaar ahaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanta waxa uu geliyey qofku inuu adeeco labadiisa waalid. waana xaqa had iyo jeeraale ku xiga xaqa allaahi wa xaqa rasuuli. wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u ixsaan sameeya. lama odhan xataa xaqooda siiya, waxaa la yidhi xaqooda mid ka badan oo ixsaan iyo biri ah ayay idinku leeyihiin. nebiyullaahi ciisa calayhi salaam markuu naftiisa ka waramayay wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati waalzakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. wuxuu iga dhigay mid waalidadiisa ama hooyadii u samafala igama dhigin mid shaqi ah buul. waxay culimmadu leeyihiin waxaa laga fahmayaa qofka baariga ah waalidkiisa u wanaagsanaada shaqaawadu inay ka fogaanayso, jabbaarnimada iyo isla weynaduna inay ka fogaanayso. qof isla weyn ma ihi oo alla igama yeelin, qof shaqi ahoo liito oo naar loo qorayna ma ihi, maadaama waalidka u ixsaan sameeyey oo waalidka xaqiisi aan gartay. waxaa jira dad badan oo waalidkooda ku xun, dhallinyarada ha u sii bataan, aan maqal amarkooda qaadan, la tashanin waxa la sheegay qaaran aragba muddooyin aad u hof fara badan oo sannada ah iyagoo u tegi karaya meelo kaloo dalxiisyaana taga. qodobka saddexaad saan isaga soo gebagabeeya amaan idinku soo gaabiyo ee shaqaawada iyo liidashada kaa durkin kara ama kaa fogeyn kara walaalayaal waa qur-aanka kariimkaa weeye. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. kitaabkan soo dejiyeba ilaahay yidhi addoommada aan u soo dejiyey qofka hanuunkayga raaca waa kitaabka ilaahee, falaa yadil ma lumaayo walaa yashqaa shaqina noqon maayo. waxaa ku sii xigta aayad qur-aan oo ilaahay leeka qur-aankaga ka jeestana nolol adag iyo shaqinimo ayaa u sugnaatay. waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay jalla wacalaa qur-aanka haddii la barto oo la baro oo la garab galo oo la jeclaado oo la kor qaado oo la isku xukumo oo la isku daweeyo inuu yahay shaqaawada iyo liidashada oo dhan mid kaa durkinaaya. maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur-aanka kuumaanaan soo dejinin dhib ba ilaahay. qur-aanku dhib ma wato, dheef buu wataa.
dadka qaar baa aaminsana dad qur-aanka badsato inuu ku dhibayo ama ku jeexayo iyo wax la halmaalaa. Kitaabka qur-aanka ha loo soo jeesto, ixsaanka waalidkana ha loo soo jeesto, ducadana ha loo soo jeesto, khayraadka kalena ha loo soo jeesto, gaar ahaan dhallinyarada ku mashquulay baraha bulshada iyo meelaha waqtigu kaga lumo arrimaha inuu tilmaanay liibaanta ku jirtay iyo kuwa kaleba. Wafaqana allaahu liridaa. meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay aniga idinkaba allah ina waafajiyo. wajazaakum allahu khayra. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.